ama gabadha la soo saaray aniga waa taaban karii lifeka meesha laga dego waa isaga dayi karay normal caadi iska saarnaa waa isir waa sii saarnaa ani afkiga hadda hadla leh dhib mii keenayo waa saarnay gabadhii meeshee nala saarneed normal jibiga okay u ahaa ciyagaa wada kaftamaayeen geemka sharciyuu leeyahay marka saddexda qof ee meesha saaran giftiga lasoo diraayo haddii aniga aan badanahay giftiga labada kale way aamusaayaan muuday gelayaan qofkii tiktok daawada geemkaas la dheelaya wuu yaqaanaa gabadhii tiro badanay heshay qofka tiro badan markuu helo isagaa boos noqonaayo labada qofee hoos joogta wuxuu leeyahay adiga muud ka soo bax qofkan jaf adiga muud ka soo bax qofkan jaf yacni isaga wax ma jafi karo laakiin labada qof uu amar wuxuu u siinaa inay isjafaan qadar agshiya helay qadar kuweyn isjafayeen kaftamaayeen qadar kuweyntii heshay CK muud ka soo baxay tiri intaasay dhihin CK muud ka soo bax qadar kuweyn lifeka markii lasoo saarayay assalaamu calaykum CK assalaamu calaykum agshiya ayuub kaarlay tiri aniga israa'iil aan u ahaa ima salaamin ma joogti le joogti dhaceysi abaa qadar kuweyn waa soo kortay assalaamu calaykum agshay iyo ayuub kaarla waa idin salaamay tiri aniga israa'iil aan u xisaabsanaa imay salaamin waa dareensanaa saab ma ka sugeeno hudaamuun hadda waa heshiinay waa isla hadalnay walaashay waaye waana is-cafinay allahu mustacaan maalmihii hudaamuun aa isku dhicaynay mindhaa qadar kuweyn bisfreen la tahay sidaa la ajligeed adiga gabadhii markaa ani mii salaamin labadooda salaantay ani muudkayaan iska galay tartiibkayga muudaan ku jiraa meesha muudaa ii saaran waa liga tiro badanya waa iska aamusay dan iyagee la ka kaftamaysay iyadaa gifti badan heshay marka gifti badan markay heshay waxay ahayd inay dhahdo agshay muud ka soo bax CK karbaash ama CK wax dheh inay dhahda ahayd gabadhii giftigii markii loo soo diray toos anaha ii soo aado CK muud ka soo baxay tiri markaasaa waxaan yidhi haye sida sharciga geemka inay adiga kasmuudka soo baxdo ku dhahdo waa tahay laakiinse maxay ku xiji doontaa waa dhegaystay gabadhii aan salaamin asalaamu calaykum ay dhihin muudka soo baxay dhahda CK waaya er muudka kasoo baxay kadib waxay igu tiri ninkan CK la dhahaayo soomaaliya u fiirsadaya hadda u fiirsadaya gaalka dil gartiisana sii waxay tiri ninkan CK la dhahaayo dharka dumarkuu nala xirtaa futada naagaana waa leeyahay intaasay israacisay selfi ataag ay ugu samaysay waa aamusay agshay aa qosolka hor bilaabay dhiiq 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 asoo qadar kuweyn iska dhaadhicinaya waa aamusay shibaan eri ayuub kaarlo wuu qoslay laakiin qadar kuweyna wuxuu dhahay baastiradaa tahay qadar kuweyn asoo qoslaya aniga waa u aamusay u fiirsaya hadda si fiican u fiirso agshay lifeka xalay markuu soo gelayay wuxuu dhahayay walaalkay yacnii aniga asaga boos saaxiibtinama waa iskala tagnay he is my blood he is my brother waa walaalkay okay soo agshay adiga walaalkaa waxaad naftaada u qaadi laheen waa u qaaday agshay asagoo life ku jiro iyo anigoo life ku jiro ayaa gabar waxay ku soo qortay uf qofkaana iga soo booday jijilacan ee caloosha weyn sida dumarka jijilacan camal ay usoo qortay kitaab jaamaca qur-aanka asoo lifeka ku dhex jiro uu gabadhii inta magaceeda akhriyo wuxuu dhahay sister qaali baastaradaa tahay waa akhlaaq xun tahay waana edab daran tahay mar dambe kuma tega haddaa soo qortay balowaa ku saaraa youtubekay ku jirtaa anaa soo booday markaasaa waxaan iri new agsheyow adoo heli kara gacantaada muud inaad taabato oo muud aa qofka dhahdo maxaa sharaad u siisaa horta ciladaas iska bedel yacni asaga gabadhaas qoraalka keliya usoo qortay ee asoo narag ah dumar ku sheegaysa jijilaac ayuu life public ku dhex caayey uu gabadhii wuxuu ku dhahay baastirid ayaa tahay sister qaali haddaad mar dambe soo qorto aniga waxaad igu dhahoosid balowaa ku saaraa anaa waxaan iri horta soo ma ogid inaad sharowd siinoysid magaceeda hadda sheegtay qofka ku caayay easy moodaa la geliyaa wallaahi alcadiim agshay wuxuu isku sheegay inuu walaalkii yahay meel dheerna aa ka taagana qadar kuweyn asoo iska dhaadhicinaya ay ii giftay ay raganimadeeda meel uga dhacdayna qosoluu ku dhuftay aniga agshay ma rabin inuu ii hadlo ayuub kaarlana ma rabin inuu ii hadlo hadal qofka u ahay waa taqaaniin
مود كيا كسب بحه وحنا إري قدر كوين آوي مود كسب بحه سوري ده مركزه واحد تري محل سوري كودا قدر كوين سوري ده بنكوري أنت هذا حلين حلال كل آدم قلين سوري أنا يده محل سوري كودا هيت مركزه واحد إري أبايا أنا عينن أنا إري كلو حن هن أوحى إري عديقة أنا ميام كل السحري مكلاس هذي سيدي كوجاتي أنا مفطر ناقلة يا هاي مركز دمر كان عارض مركز دمر كمحاكمة جورجورد كاستومو أنا أنا قد مركز دمر كحيرته ده وده إذا أنا يصير دمر وين تاي عادي ما مك علي سيدي كوجاتي أبايا وودي أنا عينن مركز سوي تري سوري أنا سومالي يا ديبو سومالي يا مجلس إلى جلي مكودين أنا هذا خديس كاديو إدي يسام كوري هويدا واس آباها واس عيب كلي ماهن عيدا لغو شيغا يو هويدا واس إي آباها واس ماهن عانيغو نرق أه عيار لعيارا يو إناد إغو ترادو نارك دومر كان على حيرتا أو غرط إكستوم إي كجرتو فطو دومر كان والايدا أبا يلوغا عيان تكالا غادا ميان كو عري أو عديان كو نارك تسيريو كو أغاتي باير gabadhi ayagoo maqlaaya ayuu Carly Akshay ee waxay tiri igama ahan CK ataa gooni ah ama naceeb gooni ah af Soomaaliga ay khaldamay oo meesha ay la galay waayay haban ku iri no problem laakiin ogow baan ku iri sister ayda hooyada was iyo aabaa was kaliya ma ahan hadii narag ah aa ku tilmaamtid kaniis haduu inta bartaas kugu dhigo ku kala qaado ku siiyo ogow inay jawaabtaada tahay aan loo heysan saacadaha waxa ku tilmaamtay ma joogti leh iska ilaali baan ku yiri hadda kabacdi nin rag ah in aad qaniis ku tilmaamto adoo qof dumar ah wax qurux badan ma intaas sheekada markay marayso Akshay waa soo noqoyay waxa uu yiri sister qali ani waxa rabtay dhig kartaa anuu ugu dhigay hadlo u fiirsada gaaysaa وحيونا اللي يهي وحانا نكاس ولا الكيس صاحب كيس مايا ولا الكيس انت صوبة ذو حيري ان قطر كوين سيستر قالي انا وحارت ايدي كرتايا وريا عذيقي قبر كومنت ايكو صاكرتي ايكو قطري اوف وحان ججل عنا علو سوين كورك الدمر كلها نعا كليا قبر كو صاكرتي كومنتي اوعا قطري سيستر قالي باس تردا تهي وإذب دران تهي وأغلاق حن تهي وحا صاكرتي مردم بعدا صاكرتي بلوغا كسارا وريا ولالكي تهي نفتا ذا وحا اقور ويسي قبر كومنتي كو صاكرتي اريقاس اياد ببلك انت كلح عايسي adu adkeysan weysay sideed aniga marka igu leedahay best friend aanahay you are my blood you are my brother adna ku qosleysa aniga oo qof dumar ah raganimadeeda meel uga dhacayso anigu ma doonayn in aan yahadasho hadal CK aan wax at least waxa qurux badnayd inaad iska aamuso meeshaad aan fadhiso aniga gabadhaas walaashay anoo caynaa waxaan dhahay baa mood ka soo bax xaalay hawde way dhii weysay kadib waxa u sharaxay salaaha waxay ugu dhaysan tahay anoo naraga waxay u tilmaamtay in dharka dumarka inaan kula xirto kastuumadaad iyo gorgoradaad inaan xirto fatanaagna leh kadib waa fancy sorry itri anigu ma doonayn inaan ay hadasho balse uqdada ku haysa iyo waxaad aniga walaalnimo feegi igu tilmaamayso oo aad ugu qosleyso anoo qaniis liigu sheegaya anigu wax kale uma qaadan kumana si dheeraanayo dabeecadna uma lihi aniga haddii ay dhacdo qof aan saaxiib ahayn oo kale inaan ka soo hadlo unless qofka isoo intu meel soo fariisto inuu hadal bilbilaabo ma aha ana marnaba kama hadal lahayn aniga marnaba kama hadal lahayn marnaba ma soo hadal qaadi lahayn marnaba inta live soo fariisto ma sheegi lahayn xitaa dadka ogaa haday ugu dhahan een Akshay maxaa aan falo u dhahday that's my privacy aan ku jawaabi lahaa that is my privacy aan ku jawaabi lahaa waa privacy-geyga mana doonaa inaan ka hadlo laakiin xalay maadaama inta soo fariisatay aa ka hadashay runtan aa ka gaabisay runtii YouTube ay ku jirtaa oo videoga waxa haya qadar ku weyn ay raali gelinayso ayaan soo gudbi karaa soo dhigi karaa marka wax qurux badan ma ahayn wax qurux badan